gudoomiyaha gobolka gedo iyo masuuliyiin ka tirsan gobolkaasi ayaa kormeeray fariisimada ciidamada dawladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin gobolka gedo gaar ahaan deegaanada xuduud kala leh wadanka Kenya oo ay hadda xiisad nagala dhaxayso Usmaan Nuur Haaji Macallimo ayaa ku dhiirigeliyay ciidamadan inay u taagan yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida ummada Soomaaliyeed waxaana dhanka kale uu ciidamada kula dardaarmay in ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda waxaad u dhimanaysaan ciidiinay waxaad u dhimanaysaan calankiinay aad baan kugu faraxsan yahay runtii markaad deegaanka halkaad ka soo dagayseen bulshada qeyradeeda waad arkayseen aad baan idin jeclaa waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan ku garab dhimanno waxaan diyaar u nahay inaan qoraxda idin la taagnaano waa in kiigu horeyn hortiina qoraxda taagnaani marka insha Allah tacaala waa idin mahadcelinaa dhammaantiin waad ku dalici doontaan oo darajad ku yeelan doontaan dowladdiina waa idinkaga warqabtaa shacabkiina Soomaaliyeed iyo dhulkiina xuduudihiina difaaca amar uma qabninaan xuduud kale ku xadgudubna laakiin waxaan ilaashanaynaa waa xuduudaha annaga aan leenahay xuduudaha annaga aan leenahay cidda ku soo xadgudubta waxaa qasab ah inaan iska dhicin hadii la raali ka noqdo diyaar ma u tihiin xuduudaha annaga inaan difaacna diyaar ma u tihiin aad iyo aad uma sintiin dhammaantiin dowladdiina waa idin garab taagan tahay shacabkiina waa idin garab taagan yahay adinkana insha Allah dhulkiina iyo maxaan ku leedahay calankiina u dhinta Zakariya Cismaan Cabdi Raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar.